maraayaha wakaaladda xabkaha iyo falanka Cabdullaahi Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankan iyo muhiimadda loo qabtay. Waxa uu sidoo kale sharaxay doorka ay qaranka ugu fadhido wakaaladdan. Kadib xogaan ururinay iyo xogagal noqoshada, waxaanu ururinay siyaasad iyo xeerkii lagu dhisi lahaa wakaaladda, isla markaana lagaga faa'iideysan lahaa laguna horumarin lahaa xabkaha iyo falanka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Si aan u dhammaystirno yoolka aan hugsanayno, waxaanu idinku marti qaadnay kulankan lagu gorfeynayo, lagu lafagurayo siyaasadda iyo xeerka isku lamaan oo qaadan doona muddo 2 sano ah, sida ka muuqata faahfaahinta ajandaha laydin qaybin doono. Waxaanu muddada kulankani socdo idinka filaynaa afkaar toosan iyo ka qaybqaadasho ku habboon meelmarinta siyaasadda iyo xeerka khayraadka xabkaha iyo falanka. Sidaa darteed, waxaan idinku boorinaynaa inaad si xilkasnimo leh ugu hogar baxdaan kulankan muddada uu socdo. Wasiiru Dawladda Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Maxamuud Warsame Jaamac iyo Gudoomiyaha Guddi Hoosaadka Ilaalinta Deegaanka iyo Khayraadka Dabiiciga ah ee Golaha Wakiilada Saciid Warsame ayaa iyaguna waxay tilmaameen sidii kulankani ay uga soo bixi lahaayeen macluumaad iyo fikrado anfaca wakaaladda. Runtii sida aynu ka wada warqabno, qarankeenu meysiga keliya uu lahaa wuxuu ahaa xoolaha nool. Meysiga labaad ee maanta aynu haysano kalluunkii iyo khayraadkii baddu waa inoo joogaan. Inkasta inaan aqoon badan u lahayn inaan diyaar u ahayn inaan xirfadeedi ka faa'iideysano, laakiin aynu rajaynayno dadkeennu ku dhiiradaan. Meysiga labaad aynu maanta haysano waa xabkaha iyo falanka. Runtiina xabkaha iyo falanku adduweynaha iyo caalamka waa wax aad iyo aad uga qiimo badan, waxyaabo fara badan aynu isticmaalo oo aan bulshadeenu ka maarmi karin ayaa marka la qaaday la iibgeeyo dib looga soo farsameeyaa laynoogu soo sameeyaa. Wakaaladda xabkaha iyo falanku waxay muhiim u tahay dhinaca dhaqaale, dhinaca taariikheed, iyo maxay ahayd haddii la ku roon yahay dhinaca bulshada. Waxaa la yidhaahdaa xabkaha iyo falanku xataa waxaa lagu marka laga sheekaynayo waxaa lagu daraa taariikhda diimeed ee jiri jirtay adduunka. Haddaba waxaa maanta jira sidaa ay xooluhu dhammaadeen in xabkaha iyo falanka laftigood sii dhammaanaya. Muhiimadda kale ay leedahay waxa weeye ka faa'iideysigeeda waxaa ka horeynaya sidii loo badbaadin lahaa. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cali Jaamac Buureed ayaa sheegay in dhulka Soomaaliland caan ku yahay khayraadka udugga iyo beenyada oo wakaaladda madaxweynuhu aasaaseyna ahayd kaalin qaranka ka maqnayd oo loo baahnaa. Dhibaatooyinka haysta anigu aniga buuraha mara oo xeebta u wareegna, dhibaatooyinka haysta aad bay u fara badan yihiin, dayac badan baa haysta. Waagi hore waa la dayac tiri jiray oo wakaalad sidaas oo kale ba u samaysnaan jirtay. Wakaaladdu kaalin bay ka qaadan jirtay dayac tirkeeda oo dadka hantidan ka faa'iideysanaya kaalin bay ka qaadan jireen. Hadda se dee wakaalad ka shaqaysaana ma jirin hadda ka hor. Dadkii ka faa'iideysanayeena waxay uga faa'iideystaan haddeer in markii qaadku soo dhaco uu dhowrka kiilo hayuu iibsado, dabadeedna uu inta uu qaadka cunayo uu kii kala doono geedkan aan dib loo eegin. Mas-uuliyiin kala duwan oo kale ayaa halkaasi ayaguna ka hadlay, kuwaasi oo sheegay in laga wada shaqeeyo sidii wakaaladda xabkaha iyo falanka loo horumarin lahaa loona xoojin lahaa. Bishii 6-aad ee sanadkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wakaaladda xabkaha iyo falanka uu xeer madaxweyne ku dhaqan geliyay.